wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa agab caafimaad dhammaada gaarsiisay magaalada dowlo ee gobolka gado imaamulka jubbaland guddoomiyaha degmada dowlo ee gobolka gado cali faarax iyo madaxa caafimaadka degmada kaalay deeqda la gaarsiiyey iyagoo uu u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya aamida ugu yaro deeqdaas waxay ka koobnayd inoo timid 200 oo xabo oo nadiifiye ah ama baasha sprayda la yidhaahdo gacmaha la mariyo shambo oo 1667 baasha afka lagu xirto oo maskiga la yidhaahdo ama afka lagu daboolo oo 3,304 xabo ahayd gloveska ama baalka gacmaha la geliyo oo khatarta looga hortago isagana wuxuu ahaa 3,333 shandarow iyadana waxaana soo gaartay 3,303 xabo 100 xabo oo jodari ah lagu shubo oo farxalka iyo qalabka la saarahayay oo iyagana 30 xabo ahaa ayaa inoo timid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo gaarsiintaas hadda ka hor sidaasoo kale qalabkii caafimaadka iyo daawadii bahash testiga ahayd oo wasaaradda wana soo gaarsiisay bismi illahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdixakiim subxaana cabdullaahi waxaan ahay wakiilka dowladda caafimaad degmada dowlo waxaan rabaa inaan ka hadlo deeq oo ka kooban mataqaana COVID-19 deeqdaas ka imaaday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah taasoo maalgelisay mataqaana midooda yurub 9,688 gaaban tahay waana qalab wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka ayaa waxay gaarsiisay qalab caafimaad oo lagu talagalay in laga hortago cudurka corona iyo agaabyo kale. Cabdi Casiis Haykal, Radio Television City, magaalada Muqdisho.